xarasaab ka gobolka saaxil ayaa xariga ka jiray riigbiyo tuulada lafaruug ee ka tirsan degmada mandheera ay ka hilgelisay hay-adda imaaraadka ee bisha cas iyadoo oo mashruuca riigbiyoodkaasi ay fulisay shirkadda somtrak ugu horreyn hadalla ay ka soo jeediyeen odayaasha deegaankaasi lafaruug iyo guddoomiyaha degmada mandheera cumar cali xuseen ayaa waxa ay hay-adda bisha cas uga mahadnaqeen iyo cid kasta oo gacan ka geysatay sidii riigbiyoodkani looga hirgelin lahaa deegaankani lafaruug sharaf bay naga mudayeen aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa waa soo dhoweynaynaa waa ku faraxsannahay run ahaantii weli maayarka magaalada mandheera aad buu wax noogu qabtay hadday raashin tahay hadday lacag tahay hadday dumarka lacagta loo qaado tahay hadday agoomaa tahay hadday beeraa tahay alaab badan baa naga soo gaadhay oo aanan horu arki jirin mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda bisha cas ee imaaraadka oo noo hirgelisay mashruucan aanu maanta taagannahay aanu xadhigga ka jarayno ay ka hirgelisay beerta cali qowdhan oo ay intifaacsan doonaan bulshada deegaankan lafaruug iyo beertuba taasi reer miyiguna ka dhaansan doonaan biyaha xoolaana ay ka waraabin doonaan beertuna ay intifaacsan doonto waa biyaha macaane riiga waa wax ilaahay loogu mahadnaqo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda bisha casna waxaan leenahay jisaakallahu kheyr ilaahay ka dijaasiya ummadda dhibaataysan ee abaartu hayso ee xoolahoodii toban tobanka neef uga soo hadheen ee halkaa biyaha hawsha yar lee macaan maanta ka dhaansanaya waxnu hay-ad somtrak litatwiil alinsaani bijaziil ashukr lidowlat alimaaraat alcarabiya almutaxida mumathalatan bihay-at alhilaal alaxmar alimaaraati aladii qaama wa yaquum bitamwiil maa yaxtaajahu shacab ard asoomaal ونشكر المحسنة عوشة غانم التي تبرعت بهذا البئر لسكان قرية لفروج الواقعة في إقليم ساحل و saabka gobolka saaxil jaamac yuusuf axmed isaguna waxa uu dadka deegaankaasi kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan riigbiyoodkani aad aragteen la furay markii la sahamiyey jiidan beertan gudaheega laga helay ceel macaan biyuhu horta waa wax la wala leeyahay oo ummaddu waa leedahay oo dan guud oo ka dhexeeya aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uulka beerta aan ka helnay ee riiga aan ka qoday sida uu noo soo dhoweeyey uu ugu tabarucay dadkiisa markii horena isagaa dadkiisa waraabinayey iminkana shidaalka ku baxaya waxaa xoolaga ka cabaya isagaa ku tabarucay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda iyo wasiir kale waxaan leenahay wasiir howlihii biyaha ee ka socday gobolka saaxil ee mashaariicdii hore ahaa way socdaan si fiican bay u socdaan aad iyo aadna waanu kaaga mahad celinaynaa sida firfircooneed noola shaqayso insha allaahu tacaala waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bisha cas ee imaaraadka oo hawshan noo fulisay ceelka noo fulisay labadan maqsi noo fulisay soolarkan noo saartay biyoodkan laga qoday deegaanka sare ee tuulada lafaruug ayaa waxaa la filayaa inay ka faa'iidaysan doonaan dadka deegaankan ee xoolo dhaqatada ahi mubaarak nirig telefishinka caalamiga star t v tuulada lafaruug